wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa soo qabanqaabisay munaasabad lagu xusayay 6 Febraayo oo loo asteeyay maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga oo lagu qabtay hotel gureeda magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka diinta iyo wqaafta, iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale Dr. Iso Adna Aadan ayaa ka soo qayb gashay. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan ayaa isku raacay in la joojiyo gudniinka gabdhaha oo caqabad ku ah yiraahdeen haweenka. Muddo dheer horteedaanu bilownay, markii aanu bilownayna loo arkayay wax malaha aan midho dhali doonin. Inay maanta laga gaadhay go'aan laga gaadhayo soo dhaweynaya ciribtirka, tacadiga iyo dhibaatada loo geysto gabdhaha ee uu geysto gudniinka gabdhuhu. Waxaan nahay ummad muslima, waxaan ka mid nahay qaarad ballaaran, ummado badan oo diinteena inala wadaagta, oo sida aynuba gabdhaheenna u jecelahay, wanaagooda u jecelahay, caafimaadkooda u jecelahay, mustaqbalkooda u jecelahay, iyagaba u jecel. Waxay hablahooda way soo barbaariyaan, asluub iyo edab bay ku soo koriyaan, laakiinse mindiya uma qaataan. Siyaasadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee inta kaalmaysa ee stakeholderska ahina aqbali maayaan taa. Waxaanu aqbalaynaa oo aynu diyaar u nahay in culimmadu inoo soo bandhigto waxa sunnuhu uu yahay, oy caddeeyaan, oy bulshada baraan, oo bulshadu ay ka waantowdo, odeena qawaaniintii xakamayn lahaydna la daba dhigo. Taas ayaynu maxaan ku dhahay kaga gudbaynaa, oo maxaan ku dhahay jaranjaradii sare dheerayd haddaynu ka soo degno. Haddaynu mid khatara u sii gudubnay inaana fircooni baanu ka nimi, oo haddana khatar kaloo fircoonigii ka daran baan sii galnay. Dee mushkiladeeda noqonaysa wax xal maynaan samaynin. Dib u wada eega dhakhaatiirta waraysta, cid kastayba arrintan way ku khusaysaa. Walaashaabay ku dhacaysaa, hooyadaabay ku soo dhacday, xaaskaagay ku dhacaysaa, inantad dhali doontiyo taad iminka dhashay bay ku dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay ilfayow lagama xishooda waxa sharciga ah iyo waxa caafimaadka bulshada wax yeelaya. Nin kasta oo Soomaaliland iyo ku Soomaaliya ku adduunka joogo kale, gaal iyo muslim, qof kasta wuxuu jecel yahay xaas qurux badan, caafimaad qabta, nolosha la qaybsata, iyo ilmo wanaagsan oo caafimaad qaba inuu helo, qoys caafimaad qaba. Sideed iyo labaatan waddan oo Afrikaana ayaa ku jira dadka caadaystay ilaa malaha 400 milyan oo gabdhoodna dhibaatadan wa haysta. Soomaalidu waxaa tidhahdaa caadada gooya cadha Allah leedahay. Waxaan u malaynayaa caadadan dad badan leeyihiin haddaan la joojin inay cadha Allah keeni karto. Maanta waxay noo tahay fursad wanaagsan iyo bilow wanaagsan inaynu maanta hableheennii ka xaaraantimaynay kana mamnuucnay dembina ka dhignay waa u ahaaye ee isla qaadanay inuu dembi yahay in loo geysto gudniinka fircooniga la yidhaahdo. Waxaa arkaysan walaalayaal qiimaha ay hablehennu leeyihiin iyo dhaawaca ku dhacayay oo runtii mararka qaarkood la odhan karo dembi weyn oo ah magteeda inay ka waajibayso inuu ku dhaco. Falkaas waa fal aan fal xun, waa fal aanu cambaaraynayno. Hadday hore loo cambaareeyeyno kusii xoojinayno, kana codsanayno dhammaan cid kastoo maqlaysay fatwadaas inay se tahay u hirgeliso. Arrintan waa masalo runtii aan sharciga ka eegnay, diinteena wax ka qabta ka eegnay. Waxaa laga yaaba su-aal iska weydiiyo maxay goshahay, waxaa la ogolay waa noocma, waxaa la ogolay wixii aan ahayn googooyn iyo toltolis iyo maxaan ku raadayay iyo ciqaabta noocaas oo kale. Gabagabadiina wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Murwo Hinda Chama Xirsi ayaa munaasabadaasi ka hadashay qodobo dhowr ah oo la xiriira la dagaalanka gudniinka gabdhaha iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Waxaan ay tiri: waxaan leeyahay waxaynu nahay dad Islaama, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxbuu ina faray. Wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ina farin ee ka soo hadhay diinteenana sunnaha wanaagsan waxaynu ka qaadanay rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wixii aan labada midna ka imanin ee aanay ku kabin radiyallahu canhu ee asxaabadii markaa uu rasuulku kaga dheelmiyey iyagoo dunida jooga, waxaan leeyahay waa dembi, mana banaana in la sameeyo. Maadaama aynu nahay dad islaama, waxaa lagama huraana inaynu u dhega nuglaano oo u dhibirsanaano diinteenna, wax kastaabana ay diinteennu ka horreyso.
وحان دين حسوسنا يا مرنا بيننا هين دين إسلامكو مد أمد يدا ظلمدا إلى هاي ماها مد أدومي سا ظلمية ماها مد دت كيسا دعوانا ماها مد وحوق إستنا ماها إلى سبحانه وتعالى آية القرآن وحكله يعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها واحد مودا ولا لضي إن يبدن سويديين سنه محوية وحويان إلهي سبحانه وتعالى وحوي وأن استطعت وحويان قفكو ووحو أودوي ماها لما أتكيه هذا وحا إسكو أتكيسو كنت وكو أتكانيا هذا دبع سنة ودبع سنانيا دين تنو مرنب ماها دين أدق ماها ودين تنستيحة ودين تإلالينتا ودين تدريالكا ودين تحقوق سين تويه إن سيدة أدرتين دغن كان وحوها دغن أن دين تنميلنا كغسو أرورين محمد حسين شامع ستار تيفي جيسا.